forever move forever move waqaybteena lafaha ee ma sha Allah tabaarak lafaha iyo aad iyo aad ugu fiican yahay ee dadku markay lafaha xanuunka qabaan oo kale marka arabta subaxii ina exercise sameeydo oo aad aado gymka hadii aad tahay qof daala ama lafuhu ay xanuunaan ama murquhu xanuunaan ama muscle function qabo muscle function kaas uu ka caawinaya wuxuu ku siinaya inaad energy badan yeelato xanuunkaas gymka aad tagaysana inaadan ba feel gareynin ani hadda marka gymkan inta badan isticmaalaa aan runtii waa isticmaalaa vitaminkan saddex baan maalintii kacaba aroortii markaan rabay inaan buux aniga LC horeyaan u caqa qofka binaaadanka active ayuu ka dhigaa oo lifestyle keda ayuu kor u soo qaadaa inay move gareeydo inay ordi karto inay socon karto inay shaqeysan karto inay wax qabsan karto ayuu u fiican yahay joinka lafaheeda ayuu wuxuu ka ilaaliyaa infection-nada ku dhaco oo kale and circulation-ka dhiigga wuu u fiican yahay masha Allah tabaarak wuxuu ka dhigaa qof comfortably ah oo caadi ah ayuu ka dhigaya tissue-ga tissue-gooda waxa waaye waxyaabaha hadda aan idin soo sheegay ee markii xoolaha la qalo oo kale xuubabka ku dhagan oo kale waa tissue-ga labada waxyaabood u dhaxeeyo muscle-ka iyo murqaha oo dhan ayuu u fiican yahay exercise hadii aad rabto inaad sameeydo oo kale sidaad uga jeedaan aad iyo aad ayuu ku caawinaya masha Allah tabaarak waana alaabteena anaga waana halaal certified and waana waxyaabaha aan aad iyo aad u jecelahay qofka markay la faxanuunka qabto especially lafaha aad u xanuunayaan isaga iyo active HA aniga waa isku dara maalintii 3 xabba ayaa laga qaataa 9 xabba ayaa ku jiro dadka xabad quraacda xabad qadada xabad cashada aan aniga laakin hal marna wad qaadan kartaa 3 xabba hal mar aan qaataa masha Allah tabaarak